隊、他者隊、他者と、染まりら。warbixintani waxa aynu ku eegi doonaa socdaalka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo waftigu hoggaaminaya ay ku joogan dalka Mareykanka waxaanu si gaar ah ugu soo qaadan doonaa warbaahinta caalamku waxyaabihii ay ku qoreen socdaalkani 13kii bishan aynu ku guda jirno ee March ee sanadka 2022 ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo waftigu hoggaaminaya oo ka kooban wasiirro iyo ganacsato ay ku gaareen dalka Mareykanka iyadoo halkaasii si weyn loogu soo dhaweeyay waxana madaxweynaha iyo waftigiisa halkaasii ku sugay kuna soo dhaweeyay madax sare oo ka tirsan dawladda Mareykanka iyo waliba mas'uuliyiin kale oo ka mid ah sida wasiirka amuuraha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland Dr. Ciise Kayd Maxamuud safiirka Soomaaliland u fadhiya dalka Mareykanka Ambassador Bashir Good iyo qaar ka mid ah jaaliyada reer Soomaaliland ee ku dhaqan dalka Mareykanka Madaxweynuhu intuu halkaas joogay waxa uu kulamo gooni gooni la yeeshay madax kala duwan oo ka tirsan dalka Mareykanka iyadoo sidoo kale madaxweynuhu khudbad taariikhiye uu ka jeediyay macadka Heritage waana khudbadiisa si weyn faallo iyo warbixin uga diyaariyay warbaahinta caalamka aynu ku horeyno telefishinka caalamiga African News oo ka mid ah TV-yada ugu horeeya qaarada Afrika waxana uu ka warramay safarka madaxweynaha iyo qadiyada Soomaaliland isagoo sameeyay warbixin ugu magac daray madaxda Soomaaliland waxay caalamka ka codsanayaan ictiraaf warbixintani oo lagu daabacay website-ka telefishinka ayaa u dhignay sidan madaxweynaha Soomaaliland ayaa beesha caalamka ka codsaday in la aqoonsado goonisu taaga dalkiisa Muuse Biixi Cabdi oo isniintii ka hadlay magaalada Washington ayaa sheegay in wada hadalladii ay la lahaayeen Soomaaliya ay fashilmeen isla markaana ay sii wadi doonaan dadaallada ku aadan aqoonsi caalami ah inkastoo aan la aqoonsanayn Soomaaliland waxa ay ilaashatay dawladnimadeeda iyo weliba madaxbannaanideeda iyadoo leh lacag nidaam amni tan iyo markii ay ka go'day Soomaaliya sanadii 1991kii Soomaaliland inta badan waxa ay ku guuleysatay inay qabato doorashooyin caadi ah sanadihii la soo dhaafay oo ay ku jirto doorashooyinkii baarlamaanka oo ay ugu dambeysay tii la qabtay sanadkii hore taasi oo muujinaysa sida ay Soomaaliland guul uga gaadhay hannaanka doorashooyinka halka ay Soomaaliya weli ku guuldareysatay wax ka qabashada xaq jirnimada madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa la doortay sanadkii 2017kii tan iyo intii ay xukuumadiisu talada dalka haysay waxay dadaallo xoogan ugu jirtay helitaanka aqoonsi caalami ah iyo sidii beesha caalamka ay xidhiidho ula yeelan lahaayeen ayaa lagu sheegay warbixinta Soomaaliland ayaa ka go'day Soomaaliya 30 sano ka hor waxaanay Soomaaliland xidhiidho dowlo lahayd dalal badan oo ka mid ah beesha caalamka waxaanay xidhiib diblomaasiyadeedkii ugu dambeeyay ay hadda la yeelatay dalka Taiwan iyadoo iminkana isku dayaysa inay taageero diblomaasiyadeed ay ka hesho Mareykanka dadka waxay dhaindheeyay ayaa sheegay in dakada caalamiga barbara ay sii kordhin karto in beesha caalamka ay soo jeesato qadiyadda madaxbannaanida Soomaaliland iyo weliba in xidhiidh lala sameeyo waxaa weli isa soo taraya baaqiyada loo jeedinayo Mareykanka oo ah inay xafiis ka samaystaan Soomaaliland tan iyo markii ay Soomaaliland ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya sanadii 1991kii Soomaaliland waxa ay u shaqaysay hab dal madax bannaan iyadoo yeelatay baasaboor lacag calan dowlad iyo ciidan u gaara sidoo kale waxaa faallooyin dhaadheer ka qoray majalado kala duwan kuwaasi oo siyaabo kala duwan ugu dheeraaday qadiyadda madax bannaanida Soomaaliland amniga kala dambeynta iyo hannaanka doorashooyinka xorta ee ku soo caanamaashay Soomaaliland Soomaaliland waxa ay ku taalaa meel istaraatiiji ah oo u dhaxaysa gacanka cadmeed warsidayaasha kale iyaguna ka hadlay socdaalka madaxweynaha Soomaaliland ee dalka Mareykanka ayaa waxa ka mid ah wargeyska The East Africa oo ka soo baxa Kenya ayaa waxa uu warbixin dheer ka qoray socdaalka madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku jooga dalka Mareykanka wargeysku waxa uu ka warramay warbixin uu madaxweynaha Soomaaliland uu isniintii toddobaadkani ka jeediyey xarunta macadka Heritage ee dalka Mareykanka oo uu kaga xaal hadlay duruufaha Soomaaliland ay ku soo martay qarannimadeeda iyo sida ay ku noqotay dalka madaxbannaan Soomaaliya
warsiduhu waxa uu intaas ku daray in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu Mareykanka ugu baaqay inuu xafiis ka furto Soomaaliland si ay ugu soo biiraan dowladaha UK, Denmark, Kenya, Taiwan, Imaaraadka Carabta oo xafiisyo iyo wakiilo ku leh Soomaaliland. Wargeyska East African waxa uu intaas ku daray in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in Soomaaliland ay ka caagan tahay burcad badeedda iyo argagixisada caalamiga ah. Waxana uu tilmaamay in ciidamada ilaalada xeebaha ay wada shaqeyn iyo iskaashi uu ka dhexeeyo ciidamada badda ee Ingiriiska. Waxaa kale oo wargeysku xusay in madaxweyne Muuse Biixi uu ku gobaabiyay beesha caalamka inay taageeraan qadiyadda aqoonsi raadinta Soomaaliland. Wakaaladaha wararka iyo weliba warbaahinta caalamka ee baahinaya socdaalka waftiga madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa ka mid ah wakaaladda wararka AP ayaa iyaduna dhinaceeda ka warbixisay socdaalka madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku jooga dalka Mareykanka. Waxaana ay sheegtay in madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu dalalka caalamka ugu baaqay inay aqoonsadaan madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliland. Wakaaladda wararka AP waxay soo xigatay madaxweynaha Soomaaliland oo sheegay inaanay Soomaaliya xiiseynin in wadahadallada Soomaaliland ay la galeen ay ka soo baxayaan wax micno leh. Waxaan uu bayaamiyey in wadahadalkaasi uu fashilmay. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu ugu baaqay dalalka caalamka inay damiir ahaan ay taageeraan aqoonsiga Jamhuuriyadda Soomaaliland. Wakaaladda wararka AP waxaa kaloo ay xustay in madaxda Machadka Caalamiga Heritage ay aaminsan yihiin in Mareykanku uu bahwadaag muhiima uu ka dhigto Jamhuuriyadda Soomaaliland maadaama ay Soomaaliland tahay dal nabdoon oo ku yaalla gobol ay ka jiraan xasaradaha argagixisadu. Sidoo kale waxaa socdaalka madaxweynaha Soomaaliland ka faallooday majalado iyo weliba wargeysyo caalami ah. Hay’adda Heritage Foundation ayaa ka hadashay iyaduna socdaalka madaxweynaha Soomaaliland iyo weliba horumarka ay gaadheen shacbiga Jamhuuriyadda Soomaaliland. Hay’adda caalamiga The Heritage Foundation oo fadhigeedu ugu weyni uu yahay dalka Mareykanka ayaa iyaduna ka hadashay guulaha ay Soomaaliland ku tallaabsatay soddonkii sannadood ee u dambeeyey iyo sida ay u hanatay qaran dimuqraadi ku dhisan. Hay’adda The Heritage Foundation ayaa sheegtay in dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliland uu ka mid yahay meelaha ugu istaraatiijisan ee Afrika uguna xasiloonida badan. Hay’addu waxaa kaloo ay Soomaaliland ku ammaantay in soddonkii sannadood ee lasoo dhaafay ay dhistay dimuqraadiyad weli sii xoogaysanaysa iyadoo sidoo kalena qayb weyn ka qaadatay xasiloonida gobolka. Hay’adda Heritage Foundation waxyaabaha kale ay Soomaaliland ku ammaantay kuna soo dartay ayaa in sanadkii 2020-kii ay xiriir diblomaasiyadeed la samaysay Taiwan. Hay’adda ayaa bogeeda ku daabacday inaanay jirin dal ka mid ah kuwa caalamka oo weli aqoonsaday inay Soomaaliland madax bannaan tahay, inkastoo si madax bannaan caalamku ula dhaqmo. weli waxaa iska soo daba dhacaya warbixinaha kala duwan ay warbaahinta caalamigii ka qorayaan xasiloonida iyo weliba kala dambeynta Soomaaliland ka hana qaaday. Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub.
abka dahabshiil waad kala soo dagi karto play store iyo app store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha dahabshiil ee dunida dacalladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.